أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق آه فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أد نوقع سبتهاي مع السند. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المعالي سيدة وادي السلامي الله إذن حفظه الله إذن دوره الله إذن إلاليو مسيبه أردن الله إذن كنبت كليو وحي إذن كسوس أدانا وحي صدري الله كحجابه وحيابه عجيب كلي oo lala yaabo waxa kamida aan nimba dambiile ah dambiile wey ka aan ku diigle wey dilaha wey ilaahay ummadiisa ba ka go'ay ninku haduu dilaa yahay uu gacan ku diigle yahay oo ilaahay ka go'ay adigana waxba isku ma tiina moogtahay okay ninka xidhibaanka raadinaya ee dilaaga ah ee wax dilay ee ilaahay ba ka soo furtay sharciga had samaysatay Soomaaliye kama qabanayo miya okay kana ma qabanayo madaxweynaha haduu dambiilo noqdo oo qaranka ku xadgudbo oo dhibaato wadanka u geysto sharcigu ma qabanayo miya taana ma qabanayo waa ka waxa kale oo ii sheegaya waxyaabaha kale ee socda waxa kamida aan sargaalka dilaaga ah ee dadka dilay ee dhaawaca dadka u geystay ee dalka iyo dalka dadkaba burburiyay isagana sharci kuma qabanayo marka sharciga ayaa loo sameeyay miskiinka dariiqa maraya miskiinka gaariga wata hooyada yaayada iibinaysa koofiyad baclayaashiina way ka dhex macaasheen way ka dhex macaasheeno waxayna weligood u heleen bay helaan waayo waa dilaal dilaaliin weeyaan marka sida la idin arkaan inii sharaxaya maaha sidaan anagu sidaad inagu jeceshihiin ma idin sheegay Soomaaliya sida dadku idin arkaan oday weyn oo caqli lahayn waa dilaal waa dambiile waa dilaal dilaal uu yahay dambiilaha iyo dilaal uu yahay okay oday weyn oo reer ka soo jeeda oo ninkiisa xun qabanayna waa dilaal kale oo ka daran waa dilaah ninkan uu ogyahay waa dilaah soo qabiil isma daba yaacayo qabiilku muu qabta kooda xun ma qaban kari waayo ninkaagu hadduu xun yahay ood qaba u weydo qabiilkaasoo dhan waa dambiilayaal ha lagu soo oogo dambi waa dambiilayaal qabiil ka dhan ha lagu soo oogo oo sababta ilaahay sharciga inta laga boqo ayaa sharci inta sharciga ilaahay la banaysto aa sharcigaad adigu samaysatay la adkaynayaa soo maaha waa dilaah qabiilka ku raacayna waa dilaah qabiilka kursiga siinayana waa dilaah qabiilka ku raacsana waa dilaah ninka u ogolaadayna waa dilaah marka anu waxay nii sheegayaa adduunyadu sida inay aragto sidaasun baa idiin arkaa ma ogtahay anigu waan turjumayaa uun waa sida laynii arko ma arkaysiin waa idiin turjumayaa uuna waa sida adduunku inii arko waa dilaah gacan ku dhigle qabiilkiisa difaacayo gacan ku dhigle faamilkiisa waxa uuna ka qaban kareen oday dhaqameed calool weyn oo calooshiisa wuxuu ku ridan raadinaya waa dilaah odaygu waa dilaah qabiilku waa dilaah gacan ku dhigluna waa dilaah waa isku wada daro waa dambiilayaal asalaamu calaykum asalaamu calaykum ala silmiidiya codkayga fadlan soo daaya maanta waa ciil ay ahaay maanta wallaahi billaahi wiina ahayso wallaahi billaahi oo tallaahi waxaan la yaabanahay farmaajo inuu soo socdaan ujeedaa farmaajo ciilan inuu soo socdaan ujeedaa farmaajo oo furuuyo qaniisan oo siyaad baraka daran oo miciyaha soo safaystay inuu soo socdaa ujeeda wariyada idinka ma waadna ujeedi wari idinka ma waadna ujeedin waraa abgaaliya habar gudiryo xawaad loo joogayo murusado war jooga war ma fiirsa kara iyadoo shabaq laleydinku aruurinay war ma fiirsa kara iyadoo shabaq laleydinku aruurinay war ra-iisul wasaaruhu waa jiifaa heedha waa qabowya istaamo barafamaal dhexgeli war ilaahay ka baqba doorashada hala joojiyo war ra-iisul wasaaraha la hadla doorashada joojiya ra-iisul wasaaraha la hadla doorashada joojiya
war wallahi waxaan u jeedaa farmaajo soo socdo oo miciyaha sifaysan oo ya asoo miciyaha sifaysan oo u jeedaa asagoo waxaan u jeedaa ciilan hadoo soo noqdo hadoo soo noqdo haddii nin hawiye ee siyaasi xamar ku sii noolaado ee dabaqkiisa ku sii yaallo ee ganacsi xoro oo ka samaysto ee hermuud sii noolaato meeshan kaa tabta biyo iska maray war qof weynan ahay oo maanta 50 sano jirto war khabiir weyn inkastoonan siyaasi ahayn haddana wax walba ujeeda war ilaahay ka baq hurdada ka kaca war maskiin yahay hurdada ka kaca war ninkan iska qabta war ninkan iska celiya war ninkan ra-iisul wasaaraha ku haleynina war ninkan roobla kuma aado war ninkan siyaasad dibadda wax ka tari mayso war ninkan iska celiya war ninkan hurdo idiin diidiya war maxamed siyaad bare sida maarta waa ka dareya maxamed siyaad bare ilaahay wajiga waa ka dareya war maxamed siyaad bare aroonaha wallaahi billaahi war sida marka mararka codadka siyaad bare marka la soo deynayo ma aragtay siduu nimanka ugu amar ku taagleynayo sida oo maxay aheeto maxamed faarax ciidida sheeg maxamed faarax ciidida hawiye waa kudkuda oo yiri waa kudkuda alla waa kudkuda war ka kac war war wax ma taraay war meel hadal u baahan hoo u baahan hadal wax kama taro meel inaad hadal war banaanka usoo bax war siyaasiyiin ha isku hadlaynina war ninka waa soo socdaa war xamarka qaxa intuunu soo socda wallaahi 20 shimbir ka bacdi farmaajo waa soo socdaa wallaahi indhaha u jeedaa boosaaso kuwa kasoo baxay beledweyne kuwa kasoo baxay hirshabeelle kuwa kasoo baxay bahalka kuwa kasoo baxay maxeed koonfur galbeed kuwa kasoo baxay kasma gedo wallaahi asay usoo socdaan wallaahi waana idin cunaa kaniini kaniini hal xaba kaniini oo dalaq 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 idin siina ya wallaahi gabar nuuxsata inaad la arkaynin guryahaad xaaqaysiin naagaad noqonaysiin calugood laawe iyo qoorqoorna maalintii lagu shaqaysto iyo labta garan iska daa eelayda iska daa war labada nin oo hawiye waa ku daaya waa la dilaa ka waran waa la dilaa war ilaahay ka baqan ninka naga celiya war waa war raggii waraa war raggii waraa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh alan sida media waa idin salaamay walaalayga sharafta leh aan idinku salaamay salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh salaanta dib waa ku mahadsantihiin wanaag iyo warbixinta soomaaliya eed meeshan kasoo deysaan dadka fikradooda iyo ficilkooda waa ku mahadsantihiin eedna jeceshihiin wanaaga shacabka soomaaliyeed iyo wanaaga dalkeedna hooyo iyo wanaaga shacabka soomaaliyeed iyo nabadgeliyadiisa iyo barwaaqadiisa ad jeceshihiin ood ka shaqeynaysiin waa ku mahadsantihiin jazaakum allaahu khayr waa jaza eedna midayseen dhammaan shacabka soomaaliyeed oo ku mahadsantihiin intaas kadib waxaan rabaa walaalayaalow dhalinyarada meeshan ka shaqeysa ree calan sida media codadka dhageysta dadka usoo duubo walaalayaalaa codadka dhageysta markaad dhageysataan codkii wax qadafa ku jiro oo dad wax u dhimaayo oo dadkeena soomaaliyeed wax u dhimaayo walaalayaal meesha kasoo deynin qof alla qofkii shacabka soomaaliyeed ee dhibaataysan dhammaan rais kambooni rais aseer waa dhibaataysanna dowlad xumaanna hayso ha noqdo annagoo dhan duulaankeenna iyo hadalkeenna iyo ficilkeenna ha noqdo hadal matalaayo soomaali weyn yuusan noqonni hadal matalaayo khaasatan qabiil gooni ah caynaayo yuusan noqonin waxaawaaye hadallo badan oo qadaf aba meeshaan laga soo daayaa marka gabdhaha soomaaliyeed oo meeshaan kasoo hadlayaan waxaan kula talinayaa walaalayaalo duulaankeenna ha noqdo hadalkeenna ha noqdo in aan ka duulna bas shacabkeenna soomaaliyeed iyo dalkeenna iyo nabadgelyadeenna iyo dhibaatadan haysata ka hadalkeeda laakiin yaanan ka hadlin yaanan qolo khaas yaanan caynin dadka yaanan cayn dadkeena soomaaliyeed kulli waa saliim soomaali way isla dhalatay waa isku aabo yaan la kala saarin walaalayaalo inagu cudurkeena waxaa waaye
dhibaatadan haysato waxa waaye hal dhibaato waaye dowlad xumo iyo dadkeennii oo la laynaayo iyo dalkeennii oo lagu takrifalaayo dadkeennii oo la laynaayo dowlad xumona haysato dagaalkeennu waa intaas inta hanoo ahaado qabiil yaa la kala fasoocin dadka halka nini qofkana dhibaayo bese aan ka hadalno hadduu ra-iisul wasaaraha ahaan lahaa hadduu madaxweynaha ahaan lahaa hadduu qof kale ahaan lahaa qofkiina dhibaayo aan ka hadalno iyo xumaantiisii asaga laakiin hataa shaqsiyadiisa qabiil shaqsiyadiisa bese aan ka hadalno qabiilkiisii aanna ka hadlo qabiil malaha soomaali soomaali way wada dhibaataysanta soomaali way wada cadibantah dhammaanteen waan cadibanna gaalana yaa yaa dhulkeena inay hantida sababto oo afarta ka jeex naga soo gashay walaalayaalow aan ducaysano ilaahay inuu naga dulqaado gaaladan ilaahay inuu noo soo celiyo dalkeenii nabad noogu soo dabaalo ilaahay inuu madaxweyne caadil ah oo dalka iyo diinta u roon ilaahay noo dhaliyo ilaahayna inuu wixii alla wixiina dhibaayo oo shacabka soomaaliyeed raasangool raasaseer wixii dhibaayo ilaahay inuu ka dulqaado aan ku ducaysano halka shaqsi oon markaas iyada ah aan markaas u yahay inaan dhaliilaynana aan dhaliilo laakiin dadka qabiil qabiilka la caynaayo iyo dadka loo abtirinaayo hal iska dayo ilaahay laga cabsado walaalayaalow anagu aan ka duulaano anagu inta ka hadlaysa ala sida media dhibkeeda waay sacbu soomaaliyada nabadgeliyo xero ilaahayna naga dulqaada dhibaatada dilka iyo dhibaatada aan ka ducaysano oon ka hadalno anagoo isku duuban oon qabiil qabiil dhahaynin oo dadkeenna iyo dalkeenna u doodayno oo isku duuban mar walbana waxaan kula talinayaa shacabka soomaaliyeed ku dal joogo iyo ku dibad joogo inaad isku duubnaataan qabiil qabiilkaad ka dhaftaan qabiil qabiil waa midkasaa noo dhigay qabiil malaha nimankaada dalkeenna haysto qabiil malaha nimankan dalkeenna haysto qabiil malaha waa nimankii ka dhashay wadanka marka ayagii baa baabi'inaya dhulka ayagii baa dadka laynaaya marka kuwaas waa inaan ka ducaysano ka ducaysano ma ogey ku noo roon oon ku orodno maba joogaba ku noo roon oon garabka saarna maba haysanabo kuna dayacaayo iyo kuna dilaayo iyo ku xoog noo sheeganaayo kulli waa saas marka walaalayaalow aan ducaysano mar kasta dalkaan ducayno qof kasta ha duceeyo ilaahay inuu naga dulqaado kuwan oo shayaadiinta ah ilaahay noogu bedelo dad diin leh oo kitaabka qur-aanka ah iyo sunnada nabiga lagu dhaqo ilaahay inuu noo ilaahay noo soo naadiyo aan ducaysano laakiin aflagaadada qabiil sheega balaayada iska daaya walaalayaalow ilaahay ka cabsa reecalan sida wiilasha dhalinyarada reecalan sida meediyana waxaan ka codsanayaa codadka caynkaas ah inaysa soo daynin oo xanafta leh oo dadka wax gaarsiinayo oo xanafta leh inaysa soo daynin ay meeshaan kasoo daynin yaan ka codsanayaa iyagana walow kaana aniga waan ku hadlay inaan soo daynin waxaan abbaarno ha noqda dowladdaas taagta daran iyo dhibka ay wadaan bas ra-iisul wasaaraha madaxweynaha wixii la mid wax alla wixii uu dadka shacabka soomaaliyeed wax u taraynin iyo wixii dhibaayo bas aan ka hadalno hadalkeena intaa hanoo ahaado asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh waxaan salaamay alansida miidiya alansida miidiyaan salaamay ciddaan barakaysanay waa idin salaamay xawsa dadka ka dhigi tagtoy waa idin salaamay xawso dad ah oo meel laysugu keenay yaa bay rabaan calansida miidiya inay dadka dhigaan maasha allah dadaal badanah idaacada dhowa wax soo qaban oga horta calansida miidiya ilaah idin deysto waxaan salaamay hawiyaha lagu habsaday hawiyaha lagu habsadayow wallaahi billaahi hawiya waa lagugu habsaday acuudu billaahi min ashaydaani rajiim war tubooyinka biyaha qur-aan isaga akriya war sixiro adduunye laga soo aruuriyey oo tiro ka batay baa tubooyinka biyaha laynii raaciyey sixir meel aan layni kaga keenin cadaanka laftigiisa baa hawiyaha sixirka u keena cadaanka laftigiisa ma arag hawiye waa dad wadaniya waa dad cajiiba waa dad aan ogolayn in maxay ahayto wadanka la qaato marka cadaankii rabay wadanka inuu qaato baa sixirka u keena yuhuuddaa sixirka u keenta hindidaa u keenta haddana maxay ahayto dadkan kaloo cadowga ah oo yaroo meesha haysta ee loogu soo gambadaayo sixirka loogu soo dhiibaa hawiye wuu dhammaad
adduunyada ilaahay naxdintii iigu weyneed waxay ahayd markuu ninkii xuud ahaa, ninkii xumaaya af dhaqo lahaa, oo maanta 90 jira, 90 jirkana baabi'inta hawiye ku bilaabay. Af dhaqal bixi waa 90 jir, 19 markuu jiruuna baabi'inta hawiye bilaaba il al aana midida u saaran. Markuu xuud soo hoggaansaday, markuu af dhaqal ninka la yiraahdo bixi soo hoggaansaday ninka la yiraahdo xuud, horta markaasaan ka samray anigu beledweyne iyo meesha la yiraahdo xawaadlaba. Waxay xawaad la waxmiini sheegaa fahad iyo farmaajo iyo baaqbaaq iyo baqti, wax inin kama qaadi karay xawaadlo laba mid u kaalaya caruurta iyo xaasaska hanaga dhammaynina. Ilma adeerayaalo hooyo dhan dabadu dhiibtay, dabada dhiibta maxaa isku dhibaysiin? War galmudug dabada dhiibatay, dabada dhiibta ha layna qabo. War maxay ahayto baydhabo reer koofur waxaan darano ma karo. Maxay ahayto dabaday dhiibtayna, dabada dhiibta war jawhar dabaday dhiibatay, dabada dhiibta maxaynu ku dhacay? Warde ha layna guursada, handhaqandhaqda iska daaye. Oor fahad iyo farmaajo waxaynu ka qaadi mahayaane. Dabadhilifka dabageed miyuu ahaa? Horta dabageed mikii fiicnaa mise dabadhilifku ahaa? Waryaaya dabadhilifkiina baabi'iya balaaya idin qaadaya xawaadlo dabadhilifkana laga soo galay. Labada nin waxba ma qaban karaane dabadhilifkiina. War laayi ama xirxira, war dabadhilifkiina iska qabta. War cid kasta, cid kasta oo hawiyaahu dabadhilifkiina iska qabta. Horay waxmaynii sheegnay, horay hawiyaahu yaan laismahmahduulin, war yaan laysku ganganban. War cid walba dabadhilifkeeda ha abaarta. Nimankan waxma qaban karaa, waxay yihiin male, garbaha ay ku duulahayaan waa dabadhilifka hawiye. War nimankan horyaay waxmaynii sheegay hawiyaahu baabe ee baaba'naye. Ragga noo daayay oo fahdi farmaajo weligood hana haysteen oo hana maamuleen oo hawiye notin awalba laga dhigay notin haloosi dhameeyey, nimanka noo dhiiba hanagu carinine, nimanka nagaga celinka dhiine noo dhiiba hanagu carinine, haddii kale waa naga celinka dhiine naga celiye. Nimankan waxma qaban karaane reer walba u dabadhilifkaaga cisho. Horta ciddaan abgaalleleeyahay waxaan ka yaaba waxay haystaan 12 musharax. Hadda musharax bidnidiina ma arag ka dhiganaysiin. Masudumeeya hal mar madaxweyne inay wada noqonaysa, hal nin meesha inay fuul haye, dee 2 nin iyo 3 nin soo saarta musharaxiinta tiradoodan iska kala yareey. Waxay haystaan 10 musharax iyo 10 dabadhilif. War abgaalo dabadhilifkiina naga qabta. Hebel firi, hebel ili, hayahata odawa. Horta waxa xamar qaribaya oo gubaya waa dabadhilifka abgaal, ma fahanteen? Maxay ahayta waxa galmudug gubahaya waa dabadhilifka habar gidir. Dabadhilif war heedha war salamaali u shahaati wareelihiina lamiya waraafa inaa alla inin ku ridin. Maryanka madow naga qabta, war maryanka madow naga qabta. War abgaalo war aafa inaa alla inin ku ridin dabadhilifkiina naga qabta. War cayro war dabadhilifkiina qabsada. Horta habar gidir anagu waxaan leenahay laba ugu caansan, labada noogu caansan dabadhilifnimada oo hawiye baabi'inta noogu caansani waa qorqoor iyo qofkan sixirano oo maxay ahaytay oo maxay ahayd xumaha magaciisa balaay midega. Waxaan afka weyn la sidii afweyne kayaaba intuu isii dhan ka qudbeeyey buu yidhi waxaa dhintay digreyda gashaan dhiga ninka u hayay. Markaasa waxa istoogtay kii ku xigay. Marka aniga haddaa aragtin farmaajo mayda maydka kaloo ag yaala waa aniga. Buu yidhi laa ilaaha ila allah maxamuud. Abaa farmaajo haddii la dilaa waa la saar, maxbadu isku dhufanaya. Yaa ray waxmaynii sheega war cid walboy dabadhilifkiina cishada farmaajo iyo fahad iyo cid kale waxaan ka qaadi misay cid walboy dabadhilifkiina cishada. Yaa dabadhilifkiina cishada biliis war abgaalo waana baabi'iseen. Hebel xaadi horta iyagu ahaa. War duqa magaaladii, war duqa maxay tahay duqiinu waa dabadhilif oo jeneraalkiinu waa dabadhilif oo maxay ahaytay nabad sugudakayni kugu jira waa dabadhilif oo guddoomiyaha gobolku waa dabadhilif. Waraay abgaal waxmaynii sheega, waraay habargidiir waxmaynii sheega. Indhaha layna ka turiya orda waddankiinu u guura, meeshaana abgaal iyo farmaajada isaga dhex baxa. Waraay abgaal dabadhilifkiina qabsada, tareen inin geliyi.
war wallaahi baan ciddan iyo madaxtooyada waxa ku jira iyo qaniiseyntan 5 sano inay soo haysato waxba naga qaadin hadduu reer walba daba dhiilkiisa ceshado reer walba daba dhiilkiisa ceshado horta saacadka ay u daba dhiilifa saacadka isaga waaba iska nootin bartida buga kuma yaallo daba dhiilifna maleh maxay ahayto musharaxna maleh kii xumaayo tv da qabayo ay siiyeen maxay ahayto ay sunta siiyeen in heel guuleed ba xagee ku dambeeyey kaasi waa sumaysayeen mogta jirayen madaxtooyada sun siisay laa ilaaha ila allah muxamed rasuulullah sun daarood soo kama daalo sun daarood hadda korna isagoo galmudug haysta waatay sunta siiyeen haddana maxayta madaxtooyada sunta siisay kaasu ninuu dhibahayaaba iska yar reexanii sheegaa warkiiyo kabana ku ku jira wuxuu yidhi midkii xumaayo naagta ayd iska qabto reexaan la waash oo odawaa ciidankan waxaan ku xoreyhayaa inta udhaxaysa beledweyne iyo xamar buu yidhi laa ilaaha ila allah muxamed rasuul waxaa la yidhi ninbaa geed qaadi waayey su yidhi hadha bal inaan la kaco mid kale igu dara buu yidhi oraada intaa xoreynaysid maa bukaaraha daacish ka xoreysi maxaa xoreyn karnaa wax iska hidqaayo aydis qaboon dhucil aydis qabo farmaajo hoosta ugeliyaa tahay maxaa xoreyn karnaa maxaase tahay waxaase ka yaaba waxaan ra-iisul wasaareynaya laftigiis waxaan u malaynayaa baraanji buu wadaa nimankaanu la shaqeeyaa wallaahi oo billaahi ninka hebel nuur laleeyaho meesha la geeyey iyo maxay ahayto ninkan la ra-iisul wasaareynaya labaduba nimankaanay la shaqeeyaane waxay rabaan doorashadu inay soo dhammaato ay hawiyaha saasiyaan wax kaley wataan waa ra-iisul wasaare waa hadlahayaa intaasaan ridahayaa intaasaan jagada ka qaadahayaa intaasaan notin wax soo ahaanaya male midka xunka hebel nuur celool weyne waa bari bari lagu daray bari isagoo ku dhex jiraa bari kale loogu darayo madax laga dhiga markaasaa maskaxdiiba ka rogmatay maskaxdu ka dhergay ayri beerkaa xoreynahayaa halkaanaan qabanahayaa hebel farey baan ridahayaa kelin ka dhacayaa notin wuxuu qabanaya male mucaaradku waa ka dhacayna waa yeelayna waa ridayna waa artaarayna waa kaa maantana shir maantana shir maantana shir notin waxay qabanayaan male oryaaya hoy waxba idiin sheegaa wi waxma qaban karnee lacallaa idin ku olweyday baaba'ne ba'na hoogne dadaaya farmaajifada nagu sii dirinine hadda marka misna madax noqdaan yeese noo dhammaynoona birbirayno hal naga dhowrine runoonka noo daayay oo ugu shuba iyaga waxba kama qaban karno waxna kama qaadi karne wax la jira iyo wax ka jira xataa ma kala naqaan ra-iisul wasaaruhu ma la jiraa farmaajo misaga ka jira hadduu la jiro munagaci hadduu la jiro mu maxay ahayto muxuu noo sirahayaa oo hawiye u sirahayaa hadduu ka jiro mu wax ka qabto muu wax ka qabto inta adduunweynaha tusa yiraaho haye adduunweynaho haddaba anigu farmaajo waxba waa ka qaban waayey waa ku dhibaatoobay waa taasaa ciidankaas hawiyaan uga horwareegaya wandhay baa ciidankaas wixii daacadi iyagaa daacadi ku yadhahay ay qaban lahaayeen raaga sida raah wamanii sheega gaar alla inu ku ridi warkiiyo koobana koob ku jira warka waygu dheeraadee waryaada waxmaynii sheegnaa nimankaa nagu dirinine na dhameeya iyo nagu haltirine nimanka noo daaya oor nimanka waa naga qaban kadhaa naga qabto inkaarinu ku dhacda ee nimanka naga qabto yagodoobooy maxaa naga wada dhawaaji raah wey maxaa naga wada dhawaaji waxay tahay 10 boqolka milyan oo hawiye oo 100 nin oo mareexaan meesha ku birbiraynhayaan iyo ninkan maxay ahaytoy ninkan etoobiyaanka fahad laleeyahay say ku dhacda waxaan maxay taha waxaani say waxaana ku dhacda subxaanallah ilaahow na caawi adaa wax caawiye ilaahow na caawi adaa wax caawiye war heedha war wax kala soconhaya lama arkee war ciid walba mucaaradkeeda ha ceshad war annaga hadduu hebel ilayn wax naga bi'iyo musa suudi baa wax naga bi'iyey horta maxaa laisku seesiijinahaya hadduu hebel ilay wax bi'iyo ama jeneraalku wax bi'iyo muuse suudi baa wax naga bi'iyey xasan sheikh baa wax naga bi'iyey shariifka wax naga bi'iyey warxid walba intay mucaaradkeeda u yeerata kam hala jirto wax ka bedela waxaan hawiye baabiinta meesha ka daaya way dhiig ka dhaa soma fahanteen intaas ma fahansantiin horta waa in intaa la fahme farmaajo wax nooma dhibin fahadna wax nooma dhibin gayagaya dhaleen oo dirca ah oo ari intay meel ku xaraysteen maalinba rida ugu weyn iyo orgiga ugu weyn ka biraysanhaya waay ya waxba nooma dhibin raggaani
حق هوس نو إلينا يوم عارك غير ولبو معارك ترى سيد واحد ترى هيد عرت أكقاب هرت أبقى الكويس يكتب وين هو تيين وين هلا تيين أبقى وروام حي صدن كم عارك صدن ك مشرح إيه بقولك دبر إلف حتى أبقى له يا والسلام على مريم كم دو نلقفت مريم كم دو بلاي كم دي سو يسقر يا فرماتش يا سولي هل بال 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 ناغان فول مرك ناغان فول لا لزو زارا يا ورنين اردن ناغنو فول ولو قدي يا دا كبت اسكا قاد بلاي كبت جنيني صار دا يا اقف ورد نينك ناغتو فول ولو قعب تولينا وحا خدرا نينك ناغتا قضا يا سمي قدي فهذه فرماتش ناغا هي قضان هاي رحمني شغا إذا الله وريره وريخنا يسيد النودام هوي هوي يسيد النودام لا إله إلا الله محمد رسول الله يا الله إله النباب بإن باب الله الله إله مدحنا ومهاري والله إله دلني يرنا ومهاري والله إله أرددك سنا ومهاري والله إله تدبكنا ويلبا حياة دورك الوقشة يا إله تدبكنا ويل باب دورك الوقشة أو حكى الله يحسي الحير بحيث واجي وحري وحن كحمة هي نكى وغادين وفعنا ورا نكاس روي تلو سوماليي ورا وحميني شيغا نكى وغادين وحمة واجي اللي دي بكري اللي محمها مقعيدة مهلا ورا نكاس نقول دي بحياة الدولة دلن دولة دلن نكاس ان الكو دي هل نكى مقع دارا محمها وهذا الرسول سارا اوهي اللي يلالها نكاس دولة دلن ان الكو دي بمفهنتين ورا نكاس نقول دي بدنته dhegaysto ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.